khamraha u dhawaanin. Soomaalidu waxay u haysataa khamra markii la yidhaahdo midan biyaha ah ee dareerta bas ay u haystaan, taa bas khamra maaha. Khamradu waa magac caamaho wax kasta oo maskaxda qofka dooriya maanka ka qaada wey. Maxaa laga soo istisnoodaa waxa maanka dooriya? Waxyaalaha ay dhakhaatiirtu isticmaala ahayaan ee nacfigoodu muxaqaqa yahay baa laga soo istisnoodaa. Qof baa la rabaa in la qalo, waa la suuxinaya, ama si juz'i ah loo suuxiyo, ama si kulli ah loo suuxiyo, kulligiiba hala maartay ha lagu rido iqmaha, ama qayb ka mid a ha lagaga rido. Waxyaalaha marka muxaqaqa ee nacfiga ka dambeeya ay dhakhaatiirta takhasus kaale ay xaqiijiyeen keliya laga soo reeba. Ama khamro marka waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye kullu maa khaamara alcaqla, wax kasta oo madaxa intuu daboolo maankaagii bedela oo dhan baa soo galahaya ayan kaana. Maalin baa waxaan soo galay nuqaaxi, saddex nin baa fadhida oo qaad cunaysa. Saddexda nin ee fadhidee qaadka cunaysa, nin wuxuu rabaa inuu keligii hadlo. Waa saddexdii nin ee isla fadhiday, nin wuxuu doonayaa inuu keligii hadlo, ninna wuxuu doonayaa inaan la hadlin, ninna dib buu u guranayaa, derbigii unbuu ku guran. Sidan uu leeyahay waa saddex nin, derbigii uu ku guranaya. Kii rabay inaan la hadlin, kiiba wuxuu ku dhihi, kiina wuxuu leeyahay waraan kaa hadalle, hadalkaan kaa dhammaysanay, noo kaadi. Xaggay marayaan nimankaas? Isaga masaajidka waxaa inala jooga nin qaad u fadhiistay. Qaadkii markuu muddo waday iyo wuxuu damcay inuu guri iyaga u dhowaa uu ka soo qaado wax oo uu meesha ku soo noqdo. Socodkii unbuu iska watay. Hadda masaajidku inala joogaa wuxuu yidhi markaan magaaladii meel u jirta 35 kilomitir aan marayo unbaan dhinacyaha fiiriyuu yidhi, waxaan arkay buu yidhi dhulkan geela ku raaci jiray baadiyaha ahaa anoo marayo unbaan isarku yidhi. Soo ma jeedaan? Waxyaalaha hadda innaga aan uga soo joognay qaad, hadda haddii la dhaho hala tiriyo wax la soo koobi kara maaha. Waxaan aniga hadda idinla hadlahaya u taagnaa laba nin, kuwaas midna in lala hadla aan doonayna, kuna derbiga ku siqaaya kan mooyeen. Waxaan u taagnaa laba nin, qaad buu cunay, si uu cunahayay buu biyuu qaatay, wuu soo qabaysan rabay, wuu qabaystay, maryihiiba wuu iskaga soo tegay, muqaaxidiiba wuxuu ku soo noqday isagoo mudh iyo adariira. Nimankii la fadhiyey way taqsiinsan yihiin, ayagana hadal cad ma dhahaan, way fiiriyaan, dhinacyaday u fiiriyaan, arbal eeg bay leeyihiin ninkaa. War hadda maa wax u sheegtaa ninkii? Isagii wuxuu arkay un dadkii wada guulguuli. Wuu isfiiriyey, waaba qaawan yahay, qosol buu u dhacay. Qaadkii meesha u yaallayna niman buu siiyey, maalinkii baa ugu dambaysay. Halkii buu go'aan kaga gaaray, hadda South Africa uu jiraa. Isla raggii iyaga ahaa nin ka mid ah baa isagana isagoo qaadkii cunahayaan, waa isla meeshii ay ku qayili jireen raggaas iyaga, yaa musqul aaday. Musqusha markii la aadayo biyaha la qaadanayay, soo maaha shaawar, musqusha biyo ma lahayn, biyaha bannaanka laga qaadanayay. Bisad yar oo meeshan fadhiday buu shallihii u maleeyey, kurkuu qabsaday, musqushuu la aaday. Bisadahan yaryaree rabaayada ana halkan haddii la qabto waxba ma dagaalamaya, way iska ogol yihiin. Markuu dhigay way iska tagtay bisadii, asagiina musqushii buu ku jiraa. Markuu hawshii sii gutay wuxuu isu haystaa inuu shalla soo qaatay, xaggu fiiriyey biyo male, xaggu fiiriyey biyo male, xaggu fiiriyey biyo male, qaylu afka ku dhuftay, waryaabaasoo biyihii naga qaatay. Kuwii horena way u jeedeen, mayna qabanin, kolkuu bisadda sii watay, musqusha wali sii socday, way arkayeen. Isna maalinkii baa ugu dambaysay, isaguna hadda wuu dhoofay, Maraykan buu jiraa.
soo jeedaan aw jaamac wadaad loodhan jiray isaguna waxaan ku yidhi waxyaalihii kuugu dhibaato badnaa ee qaadka aad ka soo martay sheeg wuxuu yidhi waxaa iila cajiibsanayd qisooyinkaan ka soo maray dhagax buur baan ka qaadnay buu yidhi qaad annagoo 8 habeen 7 habeen soo jeednay markaasaan waxaan u qaadnay buu yidhi Hargeysa meel dhexa markaan marayno baan aniga seexday buu yidhi hal jawaanoo weyn baan ku kor seexday yidhi gaarigii isagoo jiiro garahaya aniga hal jawaan baa isla baxnay buu yidhi jawaankii aniga isla dhacnay buu yidhi ma toosin buu yidhi aniga kuwii aan iga gaariga wateen ka dhacnay aniga jawaankuna nama tabin buu yidhi inaan habeen iyo laba inuu yidhi iyo inuu laba habeen yidhi iyo maalintoodii aan jiifay gaari kaleeto oo qaad waday baa jawaankii aniga aan waday buu ku gadoomay laba nin ku dhinteen buu yidhi jawaankii aniga aan la dhacay markii hore yuu ku dhacay buu yidhi oo intuu la gadoomay buu laba qof baa ku dhimatay buu yidhi dhaawac iyo dadkii dhintay baa itoosiyey buu yidhi aniga jaamac waa nool yahay baan filayaa dad badan baa garanaya khamradu marka waa wax kasta oo caqliga qofka dooriya mashruucaan ka shaqaynayay nin baa wuxuu noo ahaa maaliyaddu noo qaabilsana mushaarkii shaqaalaha oo dhan buu wuxuu ku soo qaaday boorsuu ku soo qaaday maalintii buu khamro ka dhargay boorsadii shaqaalihii dhannaa 1000 nin oo shaqaalaha mushaarkoodu ku jireen oo uu lacag gacanta ku waday netwaagii baa ka tegay ninka wada oo gaadhiga uu saaran yahayna waa ninkii madaxda noo ahaa asagii waaba miyir daboolmay khadkuba ka maqan yahay inuu khadka ka maqan yahay annaga maxaan ku ogaanay waxaa weeye intuu gaadhigii dhexdiisii buuba waxaa weeyaan ishaleeyey isnijaaseeyey halkii baa isna shaqadii lagaga tiray